gudoomiyaha baarlamaanka galmudug dr maxamed nuur gacal ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada cadaado oo ku asteystan inay tahay xarunta baarlamaanka maamulka galmudug boqolaal shacabka reer cadaada oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee degmadu ay ka kooban tahay mas-uuliyiinta maamulka iyo xildhibaanada deegaanka soo jeeda ayaa duleedka degmada cadaada uga hortegay gudoomiyaha baarlamaanka oo safar uga soo amabaxay magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug maayar ku-xigeenka degmada cadaado nuur yar waxeela shaarba cadde iyo xildhibaan cabdulaahi cumar geyse oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka galmudug ee cadaado laga doorto ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay waxa ayna gudoomiyaha baarlamaanka galmudug dr maxamed nuur gacal ay ka codsadeen in xarunta baarlamaanka galmudug la dhaqangeliyo aan soo dhaweynaynaa wafdiga gudoomiyaha baarlamaanka oo noo hogaaminaya mar labaad gudoomiye ku soo dhawow xaruntii baarlamaanka galmudug aad joogtaa soo dhawow waan ku leenahay mar labaad ku soo dhawow waxaan u malaynaynaa baahi xoog leh aan u qabnay inaan gudoomiyaha iyo baarlamaankiisa aan aragno wax badanaa ma taqaanaa oo aan ummaddu aysan ka heshiin oo weliba caqabado ay jireen aan waxaan maanta halkan u soo istaagnay in la yidhaahdo dowladdii galmudug cadaado diyaar ay u tahay wayna u baahan tahay gudoomiye gacmo furan ku soo dhawow mar labaad ku soo dhawow cid kasta oo timaada cadaado ama madaxweyne ha noqdo ama gudoomiye baarlamaan ha noqdo ama madax ka sarraydo madaxweyne ha noqdo federaalka ree cadaado marna kama tanasulaan kamana tanasuli doonaan degmada xarunta baarlamaanka galmudug mar kastaba waanu wadaynaa ree cadaado ilaa ay ka helaan xarunta baarlamaanka galmudug waqti walba iyo saacad walba waxay u taagan yihiin inay helaan ilaa ay ka helayaanna waa raadinayaan kamana hari doonaan gudoomiyihii baarlamaanka galmudug waa tahay ku soo dhawow inaad weliba kala qayb qaadato inaad hesho inaad u keento inay qaataan ayadaanu kaa sugaynaa gudoomiye gudoomiyaha baarlamaanka galmudug dr maxamed nuur gacal oo soo dhawaynta diiran ee loo sameeyey ka mahad celiyey kadib waxa uu sheegay in magaalada cadaado ay tahay halkii lagu aasaasay galmudug loo dhan yahay isla markaasna xuquuqaadka ay galmudug ku leedahay maamul ahaan ay u dhaqangeli doonaan maantay sababaha iigu weyn ee aan cadaado u imid ee aanan dhaafi karin iyadoo aad og tihiin in madaxdii qaranka iyo kuwii dowlad goboleedyadaba ay maantayna sugayeen in caasimadda lagu soo dhaweeyo laakiin muhiimadda ay noo leedahay cadaado iyo mahda cadaadaba waxaa laga maarmaana inaan fadhiisanno oon dhegaysanno waxa laala wixii dowladda ay ka rabaan iyo waxay u hayaan iyo waxay ku soo dhawaynayaan intaba waa iska waraysanaynaa waana idinkaga mahadcelinayaa soo dhawaynta iyo marxabaynta aadaa u mahadsantihiin waxay ila tahay in cadaado aan laga lahayn dowladda galmudug iyadu ay iska leedahay bilowgeedii ilaa dhammaadkeediina ay muxuu ahay hormuud ka tahay wax allaale wixii ku maqanna waa laga keenaa hadduu alla idmo waana iska waraysanaynaa aadaa u mahadsantihiin cabdirasaaq al cadaala warbaahinta goobjoog magaalada cadaado